P Q R S بحيهي عشر كينا هالكي كسي وضرنو ما انتوحينو برانينا نوعيادا او اكرابوحو افكا انجريسيقو parts of speech باليد هذا وقيبها او اكرابوحو افكا انجريسيقو لا أفولنا وليها أف سومالي وأف سومالي وليها أف كلام وليها part of speech كا قيبها أكرر بحاء وحن قلت شيء دنا حد أيان شلعينا يا أف إنجليزي وتطبق قيبات بو أكرر بحاء جود أنت الأوجيا أنت جود هان سديد بعدت كده سجال بعدت كده كان إلى طبعا بعدت كودان سبب تا يصير أكرر سوينا haddan haddan in tusay hadii aan la yiraahdo een qaybta ugu horeysa part of speech ka waa verb ka verb waa verb ka verb ka hadii jir wuxuu tusaa action wuxuu action oo dhacaya ayuu tusaa ama xaalad lagu sugan yahayna marmarka qaar kood uu tusaa waan idin sheegaya exact tusaalayaan baan idin siinaya waxaan u la jeedo marmarka qaar kood webka web guud ahaan waa web laakiin marmarka qaar kood xitaa uu si qaybsamaa ila labo uu si kala baxa auxiliary web iyo buu uu si kala baxa marka uma baahnin haddii inaan mowqifka gaarno laakiin uu iska ogaado inaad iska ogaataan example ahaan tusaale ahaan waxaan u soo qaadanayna horta aan kuwa kala to idin si jilciyo noun ba isna jira oo isaguna ku xiga ah oo isaguna noun hadii jir waxa weeye wixii magac ah u taagan ama magac wax ka dhaxeeya ha ahaadeen oo common name labo isba qudhu kala baxa common name oo kale to ha ahaado oo wax badan jamciya magac wax badan jamciya ama ha ahaado wax magac khaas ah oo meel khaas ah qof khaas ah la yidhaahdo ha ahaado iyaduna waa qaybta labaad noun iska dhahdan adjectives ayaa yana jirni adjectives adjectives ku haweeye waa wixii sifeeya ama qeexa ama wax ka sheega noun-ka isimka wixii wax ka sheega ayaa la yiraahdaa adjectives and tala ku xigta waxa la yiraahdaa determinants waxa weeye usually waa xaraf ama laba xaraf kaliya waa waxyaabo la socda had iyo jeer noun iska la socda oo qeexa inay xaraf yihiin inay jamac yihiin inay single yihiin inay tiro badan yihiin iyo inay yihiin wax sugan oo la yaqaano iyo waxaan la aqoon inuu yahay xuruufta muujisa ayaa iyana la dhahaa determinants adverbs ba iyana jira adverbs waxa weeye xuruufta sifaysa ama qeexda xarfki hore aan idin soo sheegay noun-ka ama isimka qeexa iyadana waan idin sii jilcinayaa waa idin tusiyaa tusaalooyin baan idin tusinayaa pronouns go waxa weeye xuruuf beddesha oo meeshi noun ka isimka meeshi si lagu bedeli karo marmarka qaar kood ayaa la yiraahdaa iyagana pronouns waa idin tusaya iyagana prepositions ayaa jira prepositions waxa weeye waxyaabo sifeeya oo isku xira isimka iyo noun ka iyo xuruufaha kale ee la socda isku xira ayaa la yiraahdaa pronoun prepositions conjunctions sida conjunct waxa weeye horta isku xirida weeye macnaheedu sideedaba to conjunct conjunctions kuna waxa weeye sidaas oo kale iyagana xuruuf isu keenta laba qaybood oo jumladii ama sentence-ka ama word-ii kamida isu keenta ayaa la yiraahdaa conjunctions oo isku xidha iyadana waan tusay examples interjections ku waxa weeye waxyaabo muujinaya had iyo jeer ficilka dareenka qofka hadalka oranaya sentence-ka oranaya jumlada oranaya ama jumladu quraya dareenkiisa oranaya ayaa la yidhaahdaa interjections so taasina waa taa aan tusaalooyin iyo qeexid kale idin sii siiyo aan ku bilowno verbski verbku saan idin sheegay waa action ama waa wax dhacdo wax dhacaya ama xaalad markaa lagu sugan yahay tusaale oo kale haddaan examples idin siiyo to be oo kale ama to have to be waxa weeye xaaladad markaa ku sugan tahay to have waa haysashada do waa marka wax samaynta aad wax samaynaysid like waa rabidda ama jeclaanta aad wax jeceshahay love maaha laakiin like ama rabti u himilo
ربتيد work وشقضة sing وهيستا can وأودة أما تمرتا must وسجناشار مركان مثلاً تسأل هان وكرتو هدات رهضن English club is a website English club English English club or ولي اي دتك كل ما نك او اللي هذا English club English club is a website English club هو website وين معنى هذا سنتنس كاسي English club is a website مركا is تامدو ايا فعلك اما verb موشي نيسا English club او يهي website تن كحكتا I like English club I أنوغو like وحانشي على هاي English club وحانشي على هاي English club كانشي على هاي وما website English club كانشي على هاي كلمة like أي موشي نيسا verb وحدا عيا محاطة ما ينسا وحانشي على هاي English club تان سري وحوي English club is a website English club وام حي English club وحوي is وحوي a website وكلمة هاس أو verbs كا قانون وبرندونا وحدا وحن عشر كان ربعنا نذكر تسوون نوعية ذا أو قفر تضبط قيبة مسديات قيبة سجات قيبة أو خيب سما أفكا إنكريسو وحبا خاصة ما هنا هذا جرانيس كلمة ذا like معنى هذا ي is معنى هذا ي club معنى هذا وح أحد إذا كم ربو يو مارت work sing must وحاسو لوين برندونا إن شاء الله هذا أن مين مهم مدة هو يدين عكان إن البرتان أن إن إنجليش تو أي أوب حد أكل بحد وقت بس يدي دا قيبود أن ما أنت إذا تسيو إنترنت كرتو أوردن إسكات تسأل ويا وحبا فاهم بدن هسيننا جيست وش شيء سا بده حدا أقول حكته عندنا عصب دونه يا إن حك سرتان ما أنت الله بدك المدود كلين وكو أكان إنا تكلم دين شرح يوان نونكا نون وحوي thing ووح ولح ولح ويه or a person أما قف ويه نام قوى اسم أفسم على اسم بالود هذا بركا اسم كي وحيلان وحيلان يا إذا ولح بعيلان يا اسم مقعيلان يا or أما قف بمقعيلان يا مركا ساسا نام قو ويهي مثلاً سال هذا نسيه pen وقلنك وحرق قرة واسم pen واسم وقلنك وحرق قرة dog وإيجا إذا كان هذا وحوي واسم work وشقة مركي هرتو تاس فعل بيهيد تاني وشقة work تاني وشقة يا أكرتو أم وشقة هنا يا أم وين شقة أكرتو ده استعمالها لكن تاني وحوي وشقة مرك شقة ذا كلية أي كلية قد مقع أحان أي جنو وتهاي بالي هذا work وشقة music وميوزيكا أما the music of Somali Maron Macharan Malaya Kilmet of Somali Ugar music Berkawa music wa Lahanka Lahanka Dedwa Arabia Town wa Magalada Marka Magalakasta generally wa common name Magalo you call them Bukadahaya work Shako you call them Bekadahaisa Lok Aido Dombekadahaisa Ben Ben Galmanto Dombekadahaisa town wa magaalada marka magaalooyinka oo dhan ay ka baxaysa marka waa common name magaalooyinka oo dhan ka dhaxeeya hadii magaalo gaar ah magac ay leedahay like New York oo kale to waxay noqonaysaa ama San Francisco oo kale to waxay noqonaysaa magac isim gaar ah Muqdisho oo kale waxay noqonaysaa magac meel u gaar ah bay noqonaysaa wuxuu noqonaysaa person kibay soo galeysa ama Abdi Jamaa James David waxa soo dhan waxay noqonayaan magacyada personal ka dadka u gaar oo waaba ku xigtaaba London waa magaalo waa magac laakiin magaalo kaliya u gaar yahay London bu kaliya u gaar yahay ma aha sida tan oo kale to work oo magaalo dhan u ka dhaxaysa oo kale to ma aha teacher waa macallinka macallimiinta dhan ka dhaxay macallimiinta dhan waa teacher marka waa magac common ah oo dadko dhan ka dhaxeeya magac personal ma waa magac of a thing John waa qof magaci marka John waa magac gaar ah oo personal name buu noqonaya ama magac qofeed buu noqonaya tusaale kale taadeen si qaadano waxa weeye this is my dog kani waa eygeygi this is my dog so eygeygi waxa weeye ey gaar ma aha waa
وإيجا جار كها هذا قاعد تسكر هاي لكن مجع أوسي توا كومن نيم كي هذا مجع جار إيجا قولي هاي واحد أوران كرتا مجع سد وير كرتا حيوان سا this is my jack وكرتا مركا لكن this is my dog حوي وإيجي he lives in my house he lives in my house وحكونوا لي هاي هي يسقوا حكونوا لي هاي ليفس وحكونوا لي هاي in my house جورجي حكونوا لي هاي in my house house و common name جورك استوى حليل هذا house هذه مركب كابو مقع جار لي هاي مقع سجار كها وحن غنا يا مركب personal وكرتون غنا يا we live in London London بانو كرنا الله هاي وحوي London baan ku noolahay magaalo gaar ah weeye marka London waxay noqonaysaa magaalo gaar ah sida daraadeed magac gaar ah weeye London waa laakiin waa noun halkaas ay ka soo gareysaa sheekada waa noun maanta casharkeen intaasan ku joojinaya hadii la yiraahdo wixii ka dambeeya ayuu ka sii anbaqaadi doona inta kale to inta aan ka baranayno 10 ka xabay kale to part of his speeches ka inta aan dib dambe soo arkayno ama isma qalin assalaamu alaykum wa rahmatullahi